muddo laga joogo 10 sano laga soo bilaabo bishii May 2007 ayaa ahayd bilowgii Soomaalidu isticmaashay Facebook oo ka mid ah baraha bulshada isla markaasina loo hormariyay programadiisa. Layli baradkii ugu horeeyay isticmaalay Facebook waxa uu badnaa dadka da'doodu ay gaadho 30 ilaa 25 jir, balse 5 sano kadib waxa ku soo biiray dadka 20 sano jirsaday. Facebook ayaa ka mid ah websaydada loo isticmaalo xiriirka bulshada sida saaxiibada, faamiliga, ama ehelka iyo hadba qofkaad adigu xiisaynayso. Waxaana loo isticmaalaa inaad sawir saarato, magaca kugu qoran golaha aad gaarka u leedahay, waxna aad soo dhigi karto, waxna aad ku qori karto bogga afkaarta ee golahaad adigu gaarka u leedahay oo la wadaagaya asxaabtaada. Facebook waxa loo isticmaalaa wax kasta oo wanaagsan iyo wax kasta oo xun, iyadoo hadba ay ku xidhantay meesha aad joogto iyo xeerka baraha bulshada iyo mashruuca xakamayntiisa ee waddankaasi. Haddaba Soomaalida ayaa waxay hadda farabaas ku haysaa isticmaalka websaytekan, waxaana jira shaqsiyaad, shirkado suxufiyiin iyo warbaahima caan ka noqday barahaasi, sida kuwa ugu horreeya loo ixtiraafsan yahay inay ku jiraan golaha ugu sarreeya Facebooka oo ay ku jiraan 10 bayj uguna shacbiyada badan Soomaalida. BBC Soomaali oo ah warbaahin ku aada shaafka Soomaaliga, Kaynaan Warsame oo ah fanaan caalami iyo kana soo jeeda Soomaaliya, VOA Soomaali oo ah warbaahin ku aada shaafka Soomaaliga, Cabdirasaaq Atoosh oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaalida, Nimcadareen oo ku jirta fanaaniinta Soomaalida, Somali Wall oo ah warbaahin iyo bayj kule baraha Facebooka, Daahir Calaso oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaalida, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Kadiye, iyo weliba Cawaale Aadan oo isaguna ka mid ah hobolada Soomaalida kuwa ugu horreeya, waxaanay ka mid yihiin baysajka ugu shacbiyada badan. Somaliland iyo Soomaaliya waa dowlada Soomaaliya oo iska shabaha dhaqanka, afka, diinta iyo wada dhalashada, waxaana ka dhexeeya ganacsiga iyo isu socodka dad si jahaanna waa Soomaali wada dhashay, balse programka Facebook waxa uu aad u kala fogeeyay isfahanka shacabka, isagoo abuuray naxli iyo xumaan ku faaftay dhexdooda. Soo bandhigidda waxyaabo labada qaran dhaawac gaarsiiya, xayaysiinta xumaanta iyo qowlka almeel loo dayin, baraha Facebook tan iyo markii Soomaalidu ay heshay waxa caado noqotay cayda iyo ehelna sabcayga ee lagula kacayo madaxda sida madaxweynayaasha, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale, iyadoo mararka qaarkood madaxda hogaamisa Soomaalida lagu dul sawirayo waxyaabo liita sida qashin, musqul, dameer ey iyo weliba qof qaylaya, dhalisha been abuurka ee cunfiyadda iyo xumaanta xambaarsan, iyo xogaha u xusulduuban dadka xajiimeeya madaxda, xaqrina waxqabadka xukuumadaha kala duwan ee Soomaalilan iyo Soomaaliya. Waxaa kor u kacay hanaanka qabiilka iyo qabyaaladda oo noqday qorshaha koowaad ee lagaga hadlo Facebook, sida jeegaan, giraan, hebel qansax, reer qurac iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Haddaba toddobaadkan waxa cado ballaadhan ay ka kacday markii mid ka mid a dadka isticmaala Facebook uu gubay baasaboorka Soomaaliya. Si socodka arrinkan ayaa keentay in la keeno wiil kale oo isaguna gubaya baasaboorka Somaliland. Labada shaqsi oo muuqaalay face ka soo duubay ayaa gubaya labada baasaboor, walow dadku ay ku kala qaybsanaayeen ka hadalka arrimahani iyagoo wadaagaya isuna diraya muuqaaladaasi. Waxaana intaasi u dheereed cayda aflagaadada labada qaran ee ood wadaagta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaan lahayn sharciyaasha xakamaynaya isticmaalka baraha bulshada oo ay dejiyeen dowlado badan iyo dhigoodaahi, isla markaasina aan saamaxayn xakamaynta iyo tallaabada sida lagaga qaadi karo joojinta arrimaha wajibu. Axmed Maxamed Maxamuud, Telefishinka Badcast 24, magaalada Hargeysa.